dadka waan waalan tusaale ahaan imika magaalada dhex jooga inay meelaha gidaarada iyo dooxyada iyo isaga hoydaan oo ay ku dayacnaadaan sharcan wax banaanba loodhan maayo anigu dadkii lahaa maxay qofkan u xidhan waayeen ama ay u qaban waayeen dadkii lahaa haddii la garanayo waa in mas-uuliyaddiina ka soo baxa laydha haddaan la garanayn cid kale mas-uuliyaddu fuulaysaa qofkaasi marnaba inuu cidla ku dayacnaado shareecadu ma oggola waxaa la rabaa miisaaniyadda dowladda inay ku jirto xeerka masaakiinta xeerka agoonta xeerka dadka waalwaalan xeerka caruurta yarra la helay hadda dee ma jirta waan umalaynaya taas waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inay jiraan laakiin sidaa uma wada jirto markaa dadka waalwaalan ee meelaha ku dayacan sidaa ay yihiin maanta waa si shareecada khilaafsan wey ciddii mas-uulka ka ahayd waa inay qabtaan oo ay meel ku xanaaneeyaan lawa dayacayn garaabadaa say cunayaan daroogadaasay sii waalanayaan dhaxantaa ku dhacaysa kuleelkaa ku dhacaya uskaga waxa weeyaan dulinka gelaya caafimaad darada waad yaabaysa waxay cunayaan wax dee qof bani aadam aan cuni karin oo bahaloo kale qaarkood iska noqonay qofka maankiisii waa maqane marka waajib baa marka koowaad ka saara ciddii mas-uulka ka ahayd ciddii haddaan la garan ahayn waa xoolada iyagu ay leeyihiin oo laga masruufo oo meel lagu geeyo oo la garanayaanaani jirin mid gaaro iyagu ay wataan iyo mid guud oo dadka noocaasa loo waqfiyo ama loo dardaarmay ta mas-uuliyaddu dowladday saarantay haddii markaa dee dowladdu aanay waxba hayno iyada lafteeda ay busaaridsantayna dadka muslimiinta ee xoolaha haysta bay waajib ku tahay dadka inay meel ku xareeyaan oo lagu xanaaneeyo lagu daweeyo hoy looga dhigo raashin lagu siiyo laakiin sidaa ay yihiin maanta ee aad arkayso dad waalan oo meelaha iskaga nool marnaba mid bannaan ma hadalsa laa yajuus xaggee haddaba laga masruufayaa qofkaas fanafaqatu masruufkiisu min bayt ilmaal buu ka ahaanaya kaa'inatu waxay ahaanaysaa min bayt ilmaal bangiga dowladda usaamulmasaalix baa laga bixinaya soo iminka hedh lamay dhaa hedh waxaa garanaya dee dadka dowladda soo maree yacni waa ru'uus miisaaniyaddu waa madaxyo madaxa waxaa madaxa waxaa madaxa waxaas baa la dhaha soo ma waxaa la rabaa miisaaniyadda dowladda inay ku jirto xeerka masaakiinta xeerka agoonta xeerka dadka waalwaalan xeerka caruurta yarra la helay hadda dee ma jirta waan umalaynaya taas waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inay jiraan laakiin sidaa uma wada jirto marka bangiga laga bixinaya oo dee cidda mas-uulkaabay waajib ku tahay cumar ibnu khataab radi allahu canhu markuu u yimi nin helay ilmo yar idhab fa wa xurun buu orodoo kaxee waa xore taasa u asala de inuu xoriyo qofka la helay dhul islaam haddii laga helana islaamnimaa loo xukumaya walaka walaauhu adaa mas-uuliyaddiisa leh wacalayna nafaqatuhu bui haddaanu dowladda nahay annagaa masruufkiisana lagu leeyahy.